بسم الله الرحمن الرحيم كلنتو وعانو وناكسن داود يالكسو دوادا وارك هبين ايها قميد يقود بدعا واندين هين واحا كميدا قلاف كي ودحي يمد الحناه بنتلان سعيد داني يكو حوغين كي سوء حوغ يستحيل سياسيين يوضي على قميد يكو بحين دمينت قلاف كاسي دقالك بدأ ودحي سمالي كين يوعد كادك دي ماركي كين عيد البطئين دي بلو ودق دعوة بدأ او سمالي كسور جيستي قلق الحوغان او كتاغان امنيغا مدحتويه مدحين احمد مدوبه اي اسكر كاتسان غالي سوز كل احد القداء مدحتويه ذا كتمايو عيدا مدى امنيغا او قوري غدا كلاب بحي هويني عان كاهد مقالا مقدشو ميدوغا يوروبا ملايين دولار او قد يغدا الله يكمي تاي سوماليا اي مامولك يهودا ازرايل او ديقنين اذاق لو ديري fadlan hadii aad nagu cusub tahay subscribe the channel kan haaga media si aan kugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale hagaag markaana warkii oo fitan aan ku bilaabayaa Puntland qilaafka ka taagan xilibaane iyo siyaasiin miisaan leh iyo isima ku sugan magaalada Garoowe ayaa xaqiijay inay ku hawlan yihiin xaalinta qilaaf cusub oo ka dhex taagan madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ku xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Crash قلاف كلا وذا مسؤول أيها كبل وذا مجا عابستي تليها مدح توي ذا أيها كحوجين كيسة كدي مركي مدحين كحوجين كل شيء إن أنا غلطت شني مجا عابست هسي إسلام رهان تان وصوص على الدقريات وكبرنا يو تي مدحين الدنيا لأن عيدا كوه ولن حالنتا مورن كدني يكراش أيها الله شيء إن أيها متكست أهمية صار يان سيدي أقد كتلفون كأقوى هاللي لا يان سيدي حل وجه الغلاف كا بس مجري لا يهاتم وحوض هذا لا ورح مر إلا وذا مسؤول qilaafyada u dhaxay madaxweynaha Puntland iyo ku xigeenkiisa ayaa marar badan soo laabtay waxaana wararku inta ay tilmaamayaan in haatan qilaafkii hore ka uu ka adag yahay isla mar ahaantaana la isku haysto magacaabista taliyaha ciidanka madaxtooyada Puntland mudanyaal ka tirsan baarlamaanka Puntland ayaa warbaahinta gudaha u sheegay inuu socdo dadaal xoogan oo ku wajahan sidii loo dhameyn lahaa qilaafka haatan taagan oo ay ku tilmaameen mid aysan Puntland xamili karin waqtigan oo ay wajahayso daadad dagaalka Al-Shabaab iyo COVID-19 xilibaano si hoos ula hadlay warbaahinta Puntland ayaa sheegay inay wadaan dadaalo inta mar ahaantaana aanay jirin la yahaatan isku soo dhawaasho ay sameeyeen Axmed Cilmi Crash iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani oo aanay ahayn markii ugu horeysay oo qilaaf soo kala dhex galo wixii wara ku soo kordhay waan idin soo gudbin doonaa daawadayaal qilaaf hor leh oo la xiray dhageysiga dacwada badda ee horta leh maxkamadda cadaaladda adduunka ee ICJ ayaa ka dhacalaysan Soomaaliya iyo Kenya dokumenti aragtay BBC-da oo ay labada dal u direen maxkamadda ayaa muujinaya in Kenya ay doonayso in dib loo dhigo dhageysiga dacwada muddo aan cayimneyn dhageysiga dacwadan ayaa loo balansanaa in dib loo furo bisha soo socota ee June waxa u suura gali weysay qareenada dawladda Kenya u doodaya in ay ku kala kulmaan caalamka halka ay doonaan sababa la xiriir xayiraada deegaano kala duwan ay ku kala sugeen suurtagal ma aha in bisha June ay dhameystirin mato dokumentigeena ayaa lagu yiri dokumenti ay gudbisay dawladda Kenya maxkamadda ICJ laakiin dawladda Kenya ayaa ku doodeysa in fayraska corona uu saameyn ku yeeshay shaqada qareenada ku matalaya dacwada oo ay sheegtay inay kala xayirmeen waxaa kaloo Kenya sidoo kale ay sheegtay in xanuunka safmareenka uu saameyn ku yeeshay dhaqaalaha dalkeeda iyadoo tilmaamtay in miisaaniyadda dowladda dib eegis lagu sameynayo si markaasi arrin degdeg ah iyo sidoo kale dhaqaale degdeg ah loogu helo qareenadaas u dooday Kenya dankeeda dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka hortimid dib u dhigista dhageysiga dacwada badda ee Soomaaliya iyo Kenya kadib markii markala Kenya ay dalbatay in dib loo dhigo sababo ku saabsan COVID-19 xukuumadda Soomaaliya ayaa ku eedeysay Kenya inay doonayso in muranka lagu xaliyo meel ka baxsan maxkamadda warqad ay dowladda federaalka Soomaaliya qortay ayaa waxay ku sheegtay inay tahay tani markii saddexaad oo ay Kenya codsato in dib loo dhigo iyadoo ka cabanayso cadaadiska dib ama doonayso inay kordhiso cadaadis diblomaasiyad oo weyn oo kaga imaanay dhinaca Kenya Soomaaliya waa run in dunidu cudurkan uu ka dilaacay maqal furan oo maxkamaddu gudaheeda ahi ayay ku dhici kartaa garnaqo isku socod ma jiro waynu ognahay duulimaadkii laga tagba hawaayna ma imaan karno ama magaalada la yiraahdo heeg ma imaan karno taasi hase yeeshee maxkamaddu waxay soo saartay in shaqadeedii ay wadan doonto hab maqal iyo muuqaal ah oo ay dacwadan ku dhigaysan karto ayaa lagu yiri war uu qoray ra'iisul wasaaraha ku xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed oo BBC-da la hadlay
بشي جون دل دورة أيا دعوده دا لغا دغي سنية مقال إيا موقال إلا أي هادا هالكيس أيا دغي ستي مرقاتيين واي كود دغي ستي محكمدو مقال إيا موقال مركا أنوغ وحان كهر نمين إن آنو مركاس موقف كينا بدنو دولة فدالك وحاي كود دو ديسا أيو يري إن أي مرنبا كتنازول الدونين قو آنكا إن ديب لغا ديغو دعوده تاس واي دونيس الدولة إن ديب أن لغا ديغين ما داما مركيس دحاد ديب لغا ديغي وحانا أي دلباتي إن دعوده هب مقال إيا موقالة أما فيديو كونفرنس أي محكمة دو هذا قاعد تكو هيسو مركز اللي قلت جابي أيو يري مركز رئيس وزارة الحرين كي دلك أما رئيس وزارة الحرين كدلك مهدي محمد قليد قدر ورر لي هذا يا كسو بحي الدلسة عادي للصور دافي جودها ما احتوي هذا بشوب لانة أحمد مدوب كل شقي سو جستين لباس كريو كاتس إذا لي سقاس كا ورك واحد شيء يا أنتو قشنا أوف لي أسكري كلو كم إذا عيد ما إلى هذا ما احتوي هذا ما مول كاسي سيدا إنه واحد غيجين إلا وكر صنان كرو dil kana ayaa yimid ka dib markii la sheegay in labada askari uu soo kala dhax galay muran xoogan ka soo saabay in askari uu geeriyo rasaas la furata oo keentay in meesha uu ku dhinto sidoo kale wararka inta waxay ku darayaan in ciidamada amaanka Jubaland ay isla markiiba gacanta ku dhigeen askari ka dambeeyay falkaas toogashada ah ma jirto wali wax faahfaahin oo ka soo baxay hay'adaha amniga Jubaland oo la xiriira dhacdaasi inta badan dilalka ay isku geystaan askarta dhexdooda ayaa yimaada kadib isfaham waa soo kal dhex gala ciidamada taas oo marar badan ay dhacdo madaxweynaha Jubaland Axmed Maxamed Islaam Madobe oo ka jawaabay arintaasi isla mar ahaantaana noqotay arin qalqal ku abuurta amnigiisa mar haday istoogtay in askar ka tirsan ilaalada isqaaska isla mar ahaantaana amniga madaxtooyada gacanta ku haya ayuu wuxuu amrinayaa askariga nool xabsiga loo taxaabo isla mar ahaantaana dib u habeyn lagu sameeyo ilaalada isqaaska ee madaxtooyada xaaladda amniga Kismaayo ayaa muddooyinkii dambe ahayd mid degan mana jirin dhibaatooyin la xiriira dhanka amniga oo ka tagna magaaladaasi 19 kiis oo cusub oo COVID-19 ayaa Soomaaliland laga helay halka laba ruuxna ay u dhinteen cudurkan sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Soomaaliland tirada guud ee dadka laga helay ayaa gaartay 87 kiis halka dhimashadu ay gaadhay 8 qof dadka laga helay cudurkan ayaa waxa ku jira qof da'diisu tahay 12 jir dadka cusub ee cudurkan laga helay ayaa kala jooga Hargeysa iyo Boorame dadkan ayaa da'doodu waxay u dhaxaysa 10 jirka ilaa iyo 70 jir bukaanada waxaa saddex kamid ay degan yihiin gobolka Maroodiye Hargeysa halka lixna ay degan yihiin gobolka Awdal magaalada Boorama waxa xanuunkan ka bogsaday hal qof oo ka dhigantayda guud ee dadka bogsaday 8 qof waxa geeriyootay 2 qof oo daadoodu tahay 76 jir iyo 52 jir taas oo ka dhigan dadka xanuunkan u dhintay inay gaartay 8 qof labada bukaan ee u geeriyootay xanuunkan ayaa waxa ugu heliyay xanuunan kale sida lagu sheegay warbixinta ciidamada dawladda federaalka ee Soomaaliya ayaa guri ku yaala magaalada Muqdisho gaar ahaan degmada Bondheer waxay kala bixin haweenay lagu magacaabo Lulcaanoolay taas oo ay dadka deegaanka aad u yaqaaneen sida ay sheegeen dadka deegaanku warar heshay warbaahinta gudaha ayaa sheegaya in Lul ciidamada amaanka ay ku qabteen meel gurigeeda ku adoo kadib markii ay ka kaxaysteen ilaa iyo haddana ma jirto qof warkeeda haya haweenidan ayaa caan ku ahayd xaafada Manapolio gaar ahaan dhinaca Bondheere iyo waliba Shibis dadka deegaanka ayaa sheegay arintan ay caan ku ahayd haweenidan markaasi arimay ka mid tahay in ay markaasi ahayd qof si caan ah loo yaqaan xaafada waxay ahayd haweenay heysata dhowr lo ah waxaana ay ahayd dadka qaar ee xaafadaha kuwa dhif iyo naadirka ee aadka looga yaqaanay inkastoo ilaa iyo haatan lama amniga sababta rasmiga haweenays loo xira aanay caddaynin ururka midowga Yurub ayaa ku dhawaaqay in dal uu ku jiro Soomaaliya ugu deeqay lacag badan si ay ula dagaalamaan COVID-19 war ka soo baxay ururka ayaa lagu sheegay in wadamada dhaca geeska Afrika oo ay Soomaaliya qayb ka tahay uu siin doono dhaqaale dhan 105 milyan oo dheeri ah sida midowga Yurub ay sheegtay sidoo lacagtan ayaa wax looga qaban doona xaaladda bini'aadnimada ee gobolka gaar ahaan la tacaalida COVID-19 midowga Yurub waxaa ka go'an inuu gacan ka geysto wax ka qabashada baahiyaha bini'aadnimada ee ka jira dalalka geeska Afrika gargaarka midowga Yurub wuxuu taageeri doonaa bulshada dhibaataysan waxaanu xoojin doonaa tallaabooyinka looga hortagayo faafitaanka COVID-19 ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay midowga Yurub war saxaafadeedkan ayaa sidoo kale waxaa lagu shaaciyay sida wadamada loogu qaybinayo lacagtan waxaana Djibouti ay heshay ama helaysa aduun lacageed oo dhan 500 oo euro Ethiopia ayaa helaysa 42 milyan oo euro Kenya ayaa helaysa 15 milyan oo euro
سومالي او اه دالك لباد اي دقالا او بادن غار اي اي وحا اي ايادو هليسا افرتان اي سيديد مليون او يورو سومالي اي اي هاتن فرابو ان وحا كوها اي كوفيد 19 او وزيري يحلبانا قده دالك اي وقع الرين فضلا دي اد دوغو عصبتا هي سبسكرايب لجنال كان هاغا ميدي سي ان كوغو سو غودبينو وراكي اوغو دنبيهي سومالدي عالم كنتيسا كلا هاغاغ ماركانو قوددكي ديبدا بوقوركو جوردان ايا اوغو ديغا يهودا خلاف وين هادي اي دادقاقا اما دادقاق قرشيسان او لوغو دوني ان لوغو سو افجرو خيسد كتاغان غوبالكا دانتا غلبيد اي سميان وزيركا اريمها ديبدا اي ميدوغا يوروب ايا اسلا غرتي اما وزيرada arimaha dibadda ee midowga Yurub ayaa isla gartay in la qaado dadaalada diblomaasiyadeed oo ay isku dayayaan inay meesha kaga saaraan talaabadaasi yuhuuda ayaa waxay balan qaaday inay u qabsan doonaan dhul deegaamisiga dooxada Jordan taas oo horseedi karto dhamaadka geedi socodka nabad ee muddo dheer soo jitamayay iyadoo gabi ahaanba aan suurgalayn in la dhiso dawlad Falastiiniya guud ahaan intaan ku safiray caawarkii habeenay haagmeediya tan warcaynkan oo kale nabad galiyo